السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو دواد مقال كمانتا وحجر وحياة بضن وصوب بكار إنو التلافن كاي حواريسو هوسو دعو دبعا وحياة باس إنتو هذا بضن وحسبب وهاذيك مقال كام حارب إنا كولو وداغو وحياة باس سببو إسيد لوغو فوغان كار إنتبا. كسو دواد مقال كام مركا أو التلافن كاي عسو بيهاي إنت بضن وحد أكي كرتا إنا التلافن كاي ويها ميت آدياد وفضود ودك دك بضن وصف فضود ووسو جواب عليا وحمر كاسات ودرساتو balse waqtiga marka uu sii socdo oo bil ay ka soo wareegto ama sanado waxa dareemaysa in taleefanka ay xawaarihiisa sidii hore u san ahayn oo uu bilaabay culays fara badan. Culayskaas waxa sababo waxyaabo badan oo kala duwan. Muqaalkan waxaan kuu wadaagayaa shan sabab oo keeni karta in xawaaraha taleefankaagu uu hoos ugu dhaco. Haddii aan ku hormarno midka koowaad waa maskaxda taleefankaaga. Waxa caadi ah in maskaxda taleefanka mobile-ku ay daasho kadib isticmaalka xad dhaafka ah ee dadka qaar ay ku sameeyaan. Sida in lagu ciyaaro game badan sida game-ka aadka u culus waliba sida game-ka PUBG-ga, Surface Subway-ga iyo qaar kale badan. Taas oo inta badan marka ugu dambeyn aan sababin kari in taleefankaaga maskaxdiisu uu cuslaado ee mararka qaar sababi karto in taleefankaaga uu damaba gabi ahaanba. Haddii aan dib u xasuusto, waxaan xasuustaa sanadkii 2014-kii inaan aad iyo aad u xiiseyn jiray in ciyaar game-ka loo ciyaari jiray Subway Surface. Aad iyo aad waxaan xasuusan karaa dadka markaas ciyaari jiray game-kaas. Wuxuu ahaa game aad iyo aad u xamaasad badan. Waqti badanna waa ciyaari jiray. Waxaan xasuustaa marka aan taleefanka ku ciyaarayo inuu taleefanku aad u kululaan jiray. Taas oo waqti badan markaan ku ciyaaray kadibna sababtay inuu taleefanka gabi ahaanba asaga oo wax kale oo ciladan qabin uu damo. Ciladaas waxay ku maadaa marka dhanka maskaxda oo culays badan oo markaas la saaray ugu dambeyn markaas sababto inuu taleefanka gabi ahaanba damo. Sidaa darteed waxaan kugula talinayaa inaad taleefankaaga maskaxdiisa aad u dhaawicin oo markaas isticmaalka iyo game-ka faraha badan aad ka yareyso. Sababta labaad ee keeni karta taleefankaaga xawaarihiisa inuu hoos u dhaco waa inaad soo dejiso barnaamijyo badan. Waxaad ogaataa in mar walba aad soo dejiso barnaamijyo badan ku soo dejiso taleefankaaga inaad markaas xawaaraha taleefankaaga ee hoos u dhigmayo. Sababtuna waa in taleefankaaga barnaamijyada ku jira ay isticmaalayaan RAM-ka markaas taleefanka iyo storage-ka intaba. Taas oo inta badan sababaysaba in xawaaraha taleefankaaga hoos u dhaco. Sidaa darteed waxaan kugula talinayaa inaad iska saarto barnaamijyada hadda aadan u baahnayn taleefankaaga aad ka saarto. Si la mid ahna barnaamijyada aad inta badan isticmaalin aadna u heli kartid inaad browser ahaan u isticmaasho ama website ahaan aad u booqato aad ayagana iska saarto, sababtoo ah waxay qayb weyn ka qaadanayaan inuu taleefankaaga hoos u dhaco. Sidoo kale waxaa jira barnaamijyo ayagana sababo in batteriga taleefankaaga hoos u dhaco. Muqaal hore ayaan ka diyaariyey, waxaan kugu reebi doonaa qaybta hoose ee faallada. Markaad muuqaalka dhamaysato waad soo daawan kartaa. Aan u imaano sababta saddexaad. Sababta saddexaad waa in aadan si joogtaha u soo dejinin cusboonaysiinta systemka markaasi Androidka ama iOS-ka aad isticmaashid ama applicationada laftoodaba. Waxaad ogaataa in cusboonaysiinta u dambeysa ee barnaamijyada iyo systemka labaduba ay qayb ka qaataan inuu fududaado taleefanka. Sababtuna waa cillada ayaa mar walba soo baxo, waxyaabo dheeriya oo virus haday noqdaan, culays keeni kara iyo systemka laftiisa guud ahaanba waxyaabo fududaynayo ayaa mar walba la soo saaraa. Haddii markaasi aad mar walba ka fikirin oo aad si degdeg ah markaasi u cusboonaysiinin, waxaad arki doontaa inuu taleefankaaga si markaasi marba marka kasii dambeyso inuu sii cuslaanayo. Sidaa darteed, cusboonaysiinta joogtada ah ee applicationada iyo systemka waxay ka caawinaysaa keliya ma ahan xawaaraha taleefankaaga ee sidoo kale waxay ka caawinaysaa amniga taleefankaaga, waayo mar walba waxaa soo baxo meelo markaasi dulduleela ah oo barnaamijyada iyo systemyada laga soo weeraro. Sidaa darteed, waxaan kugula talinayaa inaad si joogto ah markaasi u cusboonaysiiso systemka mobile-kaaga iyo waliba applicationada aad ku isticmaasho. Sababta afraadna waa inaad taleefankaaga shaashadiisa qaybta home screen-ka aad barnaamijyo badan ka soo buuxiso. Barnaamijyo badan inaad ka soo buuxiso home screen-kaaga dadka intiisa badan ma ogo, laakiin waxay sabab weyn u tahay inuu taleefankaaga cuslaado. Waa macquul widgets qaar sida midka cimilada, saacadda iyo labadoo barnaamij oo si dhiil aad u isticmaasho maad soo saarto, laakiin inaad ku soo camirato dhammaan barnaamijyada ku jira taleefankaaga qaybta home screen-ka waxaad dareemi doontaa culays fara badan. Sidaa darteed, haddii aad hadday ku saaran yihiin barnaamijyo badan qaybta home screen-ka, iska kala fududay inta aad ka maarmi kartana ka saar. Sababta shanaad ee u dambeysana, nasiib xumo inteena badan waa ka wada simannahay. Ma xasuustaa markii kugu dambeysay aad taleefankaaga restart u dirto? Dabcan ma xasuusatid. Aan kuu sheegay hadda ayaa la joogaa waqtigii aad taleefankaaga dib u soo daari lahayd oo aad ka fududay lahayd culaysyo badan oo markaas saaran. Waxaad ogaataa maskaxda bini'aadamka ayaa haddii muddo 18 saacadood ay shaqeyso daal dareemayso oo lagu talagalay in maalin walba ugu yaraan 6 saac ay seexato, bal maxaa malaysan kartaa mobile yar oo system yar ku jiro ina dhowr maalmood 20 maalin 30 maalin si joogto u shaqeeyo asagoo aan la damin.
sida darteed waxaan kugula talinayaa inaad labadii maalinba ugu yaraan hal mar aad taleefankaaga demiso oo aad soo daarto. Waqti badanna makaaga baxayo wuxuu aad iyo aad ugu qayb qaadanayaan inuu taleefankaaga ku fududaado. Shantan tilaabo waxaan isdhihi karaa waa shanta tilaabo oo aasaasiga oo ay tahay qof walbo inuu si fudud iskaga ogaado si uu uga hortago culayska ku imaan kara taleefankiisa. Adigana haddii aad garanaysid tilaabo kale oo fududayn karta taleefankaaga oo aad soo tijaabis ama horey usoo aragtay, qaybta hoose faallada nagula wadaag oo hanaga iloobin. Waa rajeynaya inaad ka faa'iidaysato muuqaalka maanta. Fadlan la wadaag saaxiibadaada si ay iyagana markaasi ugu faa'iidaystaan oo tilaabooyinkani u raacaan. Waan kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Waa inuu muuqaalka xiga insha Allah. Mahadsanid.